marka la kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad daga daawanaysaan waxaan idin kugu hambalyeynaynaa munaasabada maalinta calanka oo ku beegan maanta dhamaan Soomaalida meel kasto ay ka joogaan shanta qaaradood ee dunida ku soo dhawaada warkii caalamka oo aan kaga soo gudbiyo studiyaha Universal ee magaalada Muqdisho qodobada wararkan idin haynaa waxa kamida munaasabad lagu maamuusay 61 sano guuradii ka soo wareegtay maalinta calanka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo munaasabadaasi uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID mudane Jamaal Cali Xuseen oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Barbara ayaa dhaleeceeyay safarkii dhawaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Silaanyi uu ku tagay waddanka Ireland isagoona sheegay in safarkaasi uusan ahayn sida loo buunbuuniyay. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta soo dhaweeyay dib u furista xafiiska Universal ee magaalada Muqdisho oo muddo ka badan 7 xirnaa. Xubnaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye ee kasoo jeeda Koonfurta Hargeysa ayaa sheegay in marka uu furmo shirka golaha dhexe ay codkooda siin doonaan mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa madaxweynaha Soomaaliland. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Uganda ayaa sheegtay inay ciidamadeeda ka soo saari doonto dhammaadka 7 waddanka Koonfurta Suudaan. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale waan goor dhow idiin soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur. Warkii oo fidsan iyadoo maanta ay ku beegan tahay 61 sano guuradii ka soo wareegtay maalinta calanka Soomaaliyeed waa markii la aasaasay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad lagu maamuusayay ahmiyadda ay leedahay maalintan. Waxaana munaasabadan ka qayb galay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya sida warkan uu inoogu faahfaahinayo Cabdi Axsiis Ibraahim Axmed. 16 guuradii ka soo wareegtay markii ciidda dalka Soomaaliya laga suray calanka baluuga ee xidigta 5 gees dhexda kule ayaa munaasabad loogu dabaaldegay 12 Oktoobar waxaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Ra'iisul Wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka ayaa barxadda hore ee aqalka dowladda hoose ee Muqdisho shalaan sharaf kaga qaatay cutubi ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxaana goobta laga tumay astaanta qaranka. Kumanaan dadweynaha oo heelan kuna labisnaa calanka ayaa ku qulqulayay madasha loogu dabaaldegayay maalinta calanka. Kooxda fanka qaranka hoobalada Waaberi ayaa maslaxiyadda ka qaaday heeso calanka loogu asteeyay in lagu maamuuso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Afayeenka Baarlamaanka labada gole ee dowladda saraakiisha sarsare ee ciidamada kala duwan ee qaranka maamulka gobolka Banaadir maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee qaybaha kala duwan ee bulshada caasimada ku dhaqan ayaa ka qayb galay xuska maamuuska maalinta calanka. Cabdi Xaashi Goobdon oo ah taariikhyahan Soomaaliyeed ayaa si qoto dheer ugu waramay halgankii loo soo maray calanka Soomaaliya. Ma ahayn Koonfurta kaliya waxa calanka loogu dagaalamay ayaa gobolnimada waqooyiga walaaleen door weyn bay ka qaateen. Waxaa loo diiday Ingiriiska gumaysiga inuu xeebaha ka soo dego. Waxaa loo diiday gabadha Ingiriiska inay dalka ciidda Soomaaliyeed ay ku dhasho odayaal nabadoona oo aqoontoodu gaabantay xaq diineed laakiin ka dhisan kaliya ayaa Ingiriiska saa ugu yeerinaya mabaadidaas iyo qodobadaas. Hase yeeshee markii dambe wuu soo xadgoostay xeebihii ka soo degay. Waxaa dagaal xun oo qaraar kale hortagay Sheekh Bashiir, Sheekh Yuusuf, Xaaji Faarax Oomar iyo Xaaji Aadan Afqallo iyo rag badan oo odayaal ah oo culimo ah oo waqooyiga ayaa qaaday leanno xisbiga Israa'iil dul Soomaali ay degan tahay uusan xafiis ku lahayn ma aanay jirin. Inta Soomaali gumaysku u qeybiyey xafiisyo xisbiga ku lahaa oo soo dhaweynaya dadka isaga taageerayaashiisa iyo dadka muxuu ahaayatood xisbiga ka mid noqonaya.
ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo afayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ayaa goobta ka sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay calanka. Calankaas sidiisa markii la sameeyay xidigta waxay matalaysay Soomaali shantii deganayd ee loo kala qaybiyey. Kalarka buluugga ah waxaa loo siiyey waxay ahayd cirka. waxaa loogu talagalay waxay ahayd in uusan xuduud la qaybin. Marka waxa weeye 16 sano kadib iyo maanta iyo beritaba Soomaali haddaan lahay astaanta dhammaadeedaysa waxa weeye calankaas weeye. Waa Soomaali astaanteeda, waa calaamadaadii, waa calankaagii. It means xukuumadda iskama laha. Dadka qaarkiis wacyigooda hooseeya. waxaa iska leh qof kastoo shaqsi ah Soomaali ah, dhiig Soomaali ah wata. marka walaalow, waa waxaagi, waa waxaad leedahay, waa astaantaadi, waa adi wax lagugu garanayo, waa heybtaada. marka haddaad jeexjeexayso, haddaad kor u qaadayso, adiga istoritoriyeyna haddaad jeexjeexdo. haddii aad kor u qaadan adaa kor isu qaaday. min fadlak wa ixsaanak u faham marka aad calanka Soomaalida aragta inay tahay astaantaada adiga shaqsiyan aad leedahay oo annagoo dhanna aan wadaagno. xasan sheekh maxamuud madaxweynaha dowladda soomaaliya ayaa warar been abuura ku tilmaamay wararka sheegaya in la bedelay calanka soomaaliya. marka waxaan leeyahay dadka soomaaliyeed ha ka foojignaadeeno dadka doonayahay in ay midnimadooda iyo waxa midaynaya iyo waxa isu keenaya ay mar walba ay carqaladeeyaan oo ay waxayaan calankii baa la bedelayaa, calankii baa maxaa la tirayaa. cala horta sideedaba calanka dee intaasaan sheegna waay soomaaliyo dhan ayaa iska leh. marka yaa bedeli karo? waayo cidda ku dhacdaahi inay gees ka mid ah weliba sida la sheegay waa inaan sida nidaamka ah qof walba calanka inta jeclaado siduu doono inuu ka dhigo oo midabkuu doono uu ka dhiga xataa sax maaha. cirka midabkiisu buluug tiq oo madow ma aha. cirka midabkiisu waad aragteen calankeenna waxaa xagga midabka u kala mid yahay kan jamciyadda qurmaha ka dhexaysa. xidigtana siday u taallo waa sidaa loo sheego inay maxaan ku irahda saa u taagan tahay, saa u fadhido, saa maxaa baallaha u leedahay, waa sida loo tilmaamay. xasan sheekh madaxweynaha soomaaliya ayaa ka hadlay maslaxadda ummadda soomaaliya ee sanadka 2016. dowladda federaalk ee soomaaliya iyo hay-adaheedu waxay ku ballameen madal wadatashi oo dadka soomaaliyeed uga tashadaan war 2016 wixii aan u baahnayno dhannooma dhammaystirna waqtigiina waa yimide, sidee yeelnaa oo u bedelnaa oo aan u gudubnaa oo aan u tag maamul kale aan u gaarnaa. dad kaloo soomaaliyeed sideen u siinaa mandate cusub oo ay dalka maalintaas ay qabtaan meesha uu jooga ay uga sii wadi karaan. walaalayaal, dhiiranaanay u baahan tahay, dhiiranaan iyo kalsooni qof iyo kalsooni shacab in la isku qabay u baahan tahay, in lagu kalsoonaado in dadka soomaaliyeed fursad la siiyo. hadba intii la kari karo, hadba intay duruufta saamaxayso, in fursad la siiyo in ay mar kale ay go'aan gaaraan. shalayba go'aanay gaareen, go'aanka ay gaareen annagaa ku nimid. maantana go'aankii shalay ay gaareen, duruufihii ay ku gaareen, duruufo ka wanaagsanaa jiro, kii shalay mid ka wanaagsan haddana inay gaaraan. fursad aan siino dadka soomaaliyeed, fursad aan siino. haddaan aniga ku baxayo, haddii maxaan ku irahdaa gudoomiyaha baarlamaanku ku baxayo, haddii ra'iisul wasaare ku baxayo, haddii nin xildhibaan ama gabar xildhibaanad ay ku baxaysaa, dhib ma laha. madaxweynaha soomaaliya ayaa sheegay inaanan marnaba la ogolaan karin in calanka ummadda soomaaliyeed laga dulsaro calamada maamul goboleedyada. maamul goboleedyada dalka ka hana qaaday, dowladaha hoose ee dalka ka jira iyo gobollada dhammaan iyo cid kasta oo soomaaliya ku nool oo calan yeelataahi, mar walba calankaasi astaanta gaarka ah yara adiga lagu yaqaano gobolka, dowladda hoose ee magaalada, maxaan kura shirkadda, waxaasaa tahay marna ma barbar istaagi kariyo calanka soomaaliyeed. waa in uu mar walba calanka soomaaliyeed uu noqdaa kan sarreeya, kanna uu noqdaa kan ku xiga ee hooseeya. cabdicasiis ibraahim axmed, okay, TV-ga Universal, magaalada muqdisho. musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee u ciidmudan ee Jamaal Cali Xuseen ayaa shir diraayad oo uu maanta ugu qabtay warbaahinta magaalada Berbera waxa uu ku dhaleeceeyey safar dhowaana madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Ireland
وحاونا الشيخين سفر كاسي وسنهين سيدة لو بمبونيه ياسين جامع عليه يا وركني بربري نوكا صدراي مشرحة مدحوين نمو إحسب قوعد كمال علي حسين أيا ساكا حلو كسونا مقالة يا بربرا وحا أور فرنسي صحافة مدحة بنان وحا نسيوين ونغضي سفر كي مدحوينها سومالان يو دوانتا إساق يو وفت بلادان وقامين يا يكو تغين دل كاسي عيد لان سانوان شاء الله مدحوينها يجي إيو سومالان بين البوليسة مدحوين هنا وطمد عالق وصومر وقديد سومالان لفدي ووحن شاء الله شعب سومالان بين الشعالين فرطا عجل سمحي مروان لكن أنا قاحب هدي أن هاي معارض كي تلقى وحنا لسي ودستور كل سي هدي أن أرى أن حكومة أوقل الله سبحانه وتعالى وضدك وهي حقيقة كفر وشيء جيسا إن أنا تكو بليها بنا صفر كاسي سيد اللوب وبوني موهين سمال لنا وضدك سمال لنا إيان سفع عنك لكرانين إيان سفع عنك وشكرا للوب هاي أدونك عالم وضدك وحي اللي لبس سيستم بيلي وحلا يبعد البرسيرينشال سيستم واه سيستم مدحوين وأود ولي سيد سومالان يترك مرايين وقلت يوح لا يلعب بارلمنتيريان سيستم واه سيستم ونيك برايم مينستر كي وأود ولي مدحوينه أنا أود لهاي وسيد درك إثيوبيا درك بريتن أما يوكي يودك أيرلند يا أي بلدين حتى بقى نيكي أود لها الدولة كتلين أي ودك أيرلند لما يكون وفتي سومالان وحلا كل من مدحون الشرفات دبل ما ماموس عيد هاي شغلة سؤال وح فلنا أما عن وود كل هين بدل كاسو كتالي وحق السياسة داعي ما تبدي وحيله لابا أنا إيش ومال أنا أوبا هاي أنك له اللي كري سدوا كلنا جمال علي حسين وح وكاد لي وسير كتر سن حكومة دا سومالان أو شغلين ودوان تكغيب قلي شر عيل هاين مامو الجبل ذي دبل كاسي سوماليا وسير كي مرشده ايا لأوغي هاي ان اوكتاك غالي مامو قبلين سمال لان مقام تا اي دولة السيلة اي قارسي سوا مقام ادو ليتو باركا يان لوغا ديگن تذكا لين عنا ينسا شياسة دي عرمي عدد عرق لكي لين عنا وزيركي مرشده ان اوكتاك غالي مامو قبلين دي اللي لاغا لما ديگيو قل مدب اي بند لان يتطح مامو قبلين اكرايا صومالي ugu dambeeyteena musharax Jamaal Cali Hussein waxa uu fariin nabadgelyo u diray bulshada balaaran ee ciyaaraha xiseysa kuwaasi oo uu sheegay inta ciyaaraha gobolada Soomaaliya iyo Suudaan ugu baaqay inay nabadgelyo ku daawadaan waa Yasiin Jamaal Cali Televishka Caalamiga Universal TV magaalada Barbara xubnaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ee kulmiye ee ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa maanta sheegay in marka uu furmo shirka golaha dhexe ee xisbiga in ay u codayn doonaan mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbigaasi ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliland Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani Hargeysa nooga soo diray kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubnaha ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland xildhibaanada labada gole wakiilada iyo guurtida Salaadiin Cuqaal Waxgarad iyo waliba 14 xubnood oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbigaasi maxaafadka kulmiye ee ka soo jeeda deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa iyo waliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horena waxa halkaasii ka hadlay Maxamed Iid Dhimbiil iyo waliba Dr. Ismaaciil oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga maxaafadka kulmiye ka soo jeeda deegaanadaasi koonfurta magaalada Hargeysa waa 18 xubnood wax ku yimid magac beeleed wax ku yimid xil iyo wax ku yimid maamuus kalaba waxay noqdeen 18 xubnood bay noqdeen 18 xubnood goobjoog waxa ah oo halkan fadhiya 12 xubnood laba xubnood oo magaalada inay joogana culdaar adag bay yeesheen oo mid ka mid ah geeri baa ku timid cudurka ay soo yeesheen marka lagu daro labada xubnoodna taageerada kulmiye taageerada Muuse Biixi Cabdi walaalkay waxaad maanta halkan ka cadeynayna 14 ka xubnood horta inay toos u taageersan yihiin oo dalka gudisa jooga afarta xubnood ee kalena kama rajaynayna Muuse maanta Soomaaliland tuulo walba odayga joogiyo reerka degan wuu garanayaa uu gaban maayo laakiin ninka cusub ee yimaada markuu meel fadhiisto tuugtii af miishaariintu baa been u soo sheegta
sidoo kalena waxaa yeegna madashaasi hadalle ka soo jeediyey suldaan axmed cismaan cadeguda iyo weliba suldaan aadan faarax muusabiixi aad iyo aad baad ugu qalantaa sidaa loo sheegay ee raggiiga horeeya uu sheegay ee golaha dhexe xubnaha reerka kaga jira ay u qaateen ayaa annagoo odayaashi iyo hoggaankii dhaqanka ayaanu leenahay hambaliyo go'aan ragganimo labaa qaadateen baanu leenahay ragga beesha matala aadna waad ugu mahadsantiin waxaa kalaan odhan lahaa kan aan maanta joogo waxaan jeclaan lahaa inuu suldaan maxamed suldaan cabdilqaadir joogo mar haddii beeshii oo dhammi meesha ku dhan tahay isagoo suldaankii guuda halkaan anigu ka furaya inu isagu ka furaan jeclaan waxa kaloo aan sheegayaa in yaroo hadala baan maqlayo suldaankii baa wax yaro qoray suldaanku wax ma dooranaya beesha wax dooranaysa iyo golaha dhexe beesha gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ay taageerada ugu muujinayeen xubnaha golaha dhexe ee xisbiga maxaafidka ee kulmiye ee ka soo jeeda deegaanada koonfurta magaalada hargeysa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga maxaafidka ee kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbigaasi muuse biixi cabdi ummadda halkan isugu timid ee taageerada noo muujisay iyo xildhibaanada golaha dhexe ee nagu taageeray codkooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta hadal badan odhan maayo aabi baa haloo sheegay oo inanka haddii abtigii u diciyo qirdhaas looma dhigo lix sano ka horbay ahayd maantana hargeysana joognaa masalihiibana joognaa waxaan sheegayaa reer kulmiye la hadlayaa anugu kulmiye xisbiga guddoomihiisi baan ahay odaygiisi baan ahay raadkii odaygeenni horeynu raacaynaa xisbiga in laysku hayo in xisbiga laga ilaaliyo oo xiiba duulduula haddii la tarta waayo tartanku hoofnaado mar walba inaynu wax walba ka hormarino xisbinimada kulmiye waa inaynu ka fakarnaa inuu noqdo sida xisbiyada qaarkood mid boqolaal sano jira oo jiilba jiil ka dhaxo ma aha kursiga kulmiye kursi baan ku gaarayaa kursi baan usoo dooranayaa ma noqonayso cabdirashiid cabdiwahaab xuseen universal t v hargeysa warar kale ay inoo soo direen wariyayaasheennana waxaa ka mid ah maanta oo kale 12-ka oktoobar sannadkii 1994 ayay ahayd markii ugu horreysay oo la sameeyey calan ay ummadda soomaaliyeed ku midaysan yihiin kaas oo hindisay maxamed cawaale liibaan madaxweynaha dowladda puntland dr cabdiweli maxamed cali gaas oo maanta saxaafadda kula hadlayay gurigiisa ayaa ummadda soomaaliyeed ugu hambliyeeyey maalinta calanka soomaaliyeed maalinta calanka soomaaliyeed ee ah 12-ka bisha oktoobar oo ahayd maalintii la abuuray ama la sameeyey calan soomaaliyeed ee ku aadan 61 sano ka hor 1994 calankaasoo u noqday astaanta midnimada soomaaliyeed ahna haddana weli ah astaanta midnimada iyo jiritaanka soomaalinimada madaxweynaha puntland ayaa intaasi ku daray inuu ka xun yahay inaysan rumoobin rajadii iyo riyadii ay ka lahaayeen ummadda soomaaliyeed 61 sano ka hor inay wada yeeshaan astaan qaran waxaan aada ugu xumahay 61 sano ka bacdi rajadii dadka soomaaliyeed ay ka lahaayeen inay calan samaystaan inay astaan suugsadaan inay midoobaan meel walba ay joogaan ama markasta ku nool yihiin in meeshii aan rabnay inaan gaarno iyo horumarkii la rabay inaan gaarno iyo isbedelkii la rabay astaantaas midnaba inay soomaalida u keento inaysan u keenin laakiin mar walba waxaa muuqadnaa rajo in soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo midnimadii soomaaliyeed ay dib u soo laabato rajooyinkii iyo himilooyinkii markaas 61 sano ka hor soomaalidu ay lahaydna ay u rumooban haddii ilaaha yidhaahdo waxay ahayd calankaas buluugga ah oo uu sameeyey allahu naxariista maxamed cawaale liibaan calanka buluugga ah ee u eg samada xidigta 5 geesood ahna ku leh bartamaha ayaa ah calanka keliya ee loo aqoonsan yahay ummadda soomaaliyeed inkastoo ay jiraan calanno ay samaysteen maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya kuwaasoo calanka soomaaliya la sima calamada kale abaadir cabdulqaadir cilmi universal t v galkacyo wasiirka amniga ee xukuumadda soomaaliya iyo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda soomaaliya ayaa maanta xariga ka jiray xafiis cusub oo lagu soo kordhiyey ee xarunta
اللانتا سعودال كي جنسية دها اي دولادة صوماليا لول حسين علمي ايا وركاني نو اي جيسا waxa maanta xariga laga jiray dhismaha xafiisyo cusub oo lagu soo kordhiyay immigrationka Soomaaliya xaflada furitaanka xafiisyadan ayaa waxa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha taliyaha hoggaanka socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya iyo shaqaalaha immigrationka waxana halkaas ka hadlay general gafo oo ah taliyaha hoggaanka socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya oo sheegay in lagu guuleystay in la dhameystiro dhismaha dhamaan xafiisyada uu ka kooban yahay immigrationka isla markaana la nidaamiyay dareeska shaqaalaha ka howlgalaya mudan wadin saaka waxa sharaf noo ah meeshaan saaka joogno dhismayadii inaan dhameynay dhismaha soo ah ku talagal koow ciidankan meel ay dhigtaan dharka ay ku labisanayaan amba meel ay ku ekuna staan ama maalay ku sanaa koob in loo dhiso labo xafiisyada immigrationka oo aad xariir u noqoto sababto ah shaqada immigrationka shaqada soo koobi kara ma ahan shaqada koobada saddex afar la dhigi kara ma ahan waxaan rabaa inaan ila xusuusiyo waxaan bilownay 2007 qofkii ugu horeeyay immigration aan u magacaawnay halkaas aan keenay tartiib tartiib maalinba maalin waqtiba waqti waqtiba waqti waxaan soo qabanaynaa maxaa la yiraahdaa inaan gaarno immigration dhammaystiran agensiyadiisii maantay waxaan gaarnay muddo dheer ka bacdi inaan uniform u sameyno ciidankii sababtoo ah immigrationka airborku wuxuu ka mid yahay indhaha adduunka meesha soo jiidato wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya cabdirasaaq cumar maxamed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in aad loogu farxo dhammaystirka howlaha immigrationka soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin sheegay inaan aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo furitaanka xafiiskan cusub xafiiskan ma aha xafiis hay-ada ay dhiseen ma aha xafiis international community-ga ay lacag ku bixiyeen waa xafiis oo immigrationka u dhistay waa waaxda socdaalka jinsiyadaha ayaa la baxda qarashkii muddaha qaadato laakiin waa arkaysaan ugu dambeyntii in xafiis weyn oo wax walba leh inuu meeshan uu ka dhisan yahay marka taasna waxaa mahadeed iska leh intay ka qayb qaadatay oo u badan shaqaalaha iyo agaasimaha iyo hoggaanka gaafo ay ku dhacday intaas waxaa ka yeelay waxyaabaha dowladnimada xumeynaya waxaa ka mid ah adigoo immigration officer ah inaad qof howl u fududeysid si aad yacni lacag laaluushu qaadato arrinkaas ha laga taxadiro yaan la samaynin waa ceeb dowladnimadana meel uga dhac bay leedahay luul xuseen cilmi Universal TV Muqdisho warar kale ay noo soo direen wariyayaasheenana waxa kamid ah bilowgii sanadkan ayaa ahayd markii magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska lagu dhawaaqay hay'adda Samadon oo ah hay'adda samafal oo inta badan gacan ka geysata u gargaarida bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan xaflado iyo waliba kulamo kala duwan oo ka dhacay daafaha caalamka ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ku taageerayeen waxqabadka hay'adda Samadon Foundation adaba kulankan ayaa wuxuu daba joogay kulamadii hore ee hay'adda Samadon Foundation waxaana sidoo kale dadka ka soo qayb galay kulankan ay dhamaantood xoog saareen sidee muhiim u tahay in laga qayb qaato bulshadana ka qayb qaadato dib u heshiisiinta ay waliba u gargaarida bulshada Soomaaliyeed foundation yani waxa loo sameeyay guddi oo ka sameysan todoba marka xubnood kaasoo marka ah ku meel gaar ah guddigaasu yani wuxuu markaas soo kale uu soo koobayaa guddi oo markaa ka kooban 75 xubnood kaasoo markaa yani 5 deelood oo Soomaaliya ay ka kooban tahay ay ku dhantahay hadafka loo sameeyayna wuxuu yahay in markaa islaax la gaaro maalinta saas oo kale wanaag iyo khair markaa arinta Soomaaliya Ilaahay uu markaa nagu soo bedelo dhibaatada dheer aan soo marnay Ilaahay uu nagu bedelo wanaag iyo maalinta saas oo kale isjacayl Soomaalinimo iyo midnimo Samadon Institute kan Samadon nabadaynta waxaan jeclaan lahaa inuu shaqadiisa ka dhigto siyaasiga iyo inuu isfahamsiiyo ina taa doonaysa dalkayga inay ku noqoto wax u qabato qof aadan aqoonin si aadan uqad ugu qaadin ay dhibaato u imaanin in Samadon ay dadka fariisiso ee maxay ahay u qabato fadhi dib u heshiisiin ah oo qof walba oo Soomaali ah uu ka qayb qaadan karo Samadon waxyaabaha loo aasaasay horta waxa sa kamida maadaama uu yahay Samadon Foundation wax samafala loogu gargaar doono xuquuqda qof walba ee danyarta waayeelada isbitaalada dhibanayaasha
oo maanta uu kala soconayn wada simanahay waana wixii aan raadinayna 25 sano weli ma aan arkin qof ku fakar oo Soomaali ah inuu isku keeno dadkii isdilay culadoodii u heshiisiyo oo la isfahmo waa wax aad ugu fiican oo jaaratigan ka taliye waan wax jalanji ah Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxa way ii sheegay shimbirki nabad waay Sheikh Sharif aan dhig kara madaxiisa saaran marka waxa way fikirka Sheikh Sharif waa taageerayna 100% runtii anaga waxaan Sheikh Sharif dhig karnaa uu ku maadsan yahay waay wuxuu noo noqon doonaa qofki noo abuur doona shaqooyinka iyo caafimaad darada haysta hooyoyinka Soomaali Samadoon oo Ilaahay xaqiisa la magaciisay ka timid oo quluubta lagu haayo waxa kaliya midnimo lagu gaari karo waa taas maslaxa lagu gaari karo waa taas xumaanta lagu baabiin karana waa taas waxaan diyaar u nahay aniga ku hadlaya magaca jaaliyada Soomaalida UK inaan la shaqeyno ururka Samadoon xaqiiqatan aniga waa farxaan Muuse ciiga farxaan xidig Samadoon waxaan aan uga soo qayb galay ama aan u imiday waqtigii aan fanka gelinayay ama aan heesaha gelinayay inaan maanta Samadoon foundation iyo maaratay tabaruucaadka umada Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta inaan ka qayb galo ayaan maaratay ugu talagalay kana soo qayb galay aadan markaa ugu faraxsanahay in hawshiinaysan istaagin shirkiina ay qabsanayaan aad shaqaysiin is aragga laftigiisa wax weyn ah ujeedaduna waxa waa inuu ka soo baxo meeshaas iyo todobaatan iyo shan qof fikir Soomaaliya la dhexgeli karo ay ku heshiin karto inaad horseed ka noqotiin sidii loogu soo celin lahay ummadda Soomaalida kalsoonideedii iyo midnimadeedii ma aha markii ugu horeysay ee bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan waxgaradka odayaasha iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada isku yimaadaan kulan mid ka lamid ah balse waxaa jiray in bilihii la soo dhaafay kulanka mid ka ballaaran oo ka dhacay magaalada London kaasi oo ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Cabdirashiid Maxamed Cabdirashka Universal TV London qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta soo dhaweeyay dib u furista xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho oo muddo ka badan hal toddobaad xirnaa Zakariye Maxamuud Cali ayaa warkan inoo diyaariyay iyadoo in ka badan muddo toddobaad oo TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee dawladda Soomaaliya ku sameysay shaqo joojin ayaa maanta waxa uu soo gashay inuu shaqo bilaabo qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo isugu jira wariyaal iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka baxsaday aragtidooda ku aaday in TV-ga caalamiga Universal xaruntu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ay shaqo bilaawdo waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo ka baxsanaya aragtidooda ku aadan dib u howlgalida maanta uu TV-ga caalamiga Universal uu shaqo bilaabay xaruntu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho hadda aanu kiis ku cadeyn maayo malihi waxaas ay galeen laakiin waxa weeye waqti adag bay soo shaqeeyeen miidiyuhu jaraadka radio-yada TV-yada wariskaarsiinta wuxuu dhanay tacab badan baa soo galay shacabka toosintiisa iyo nabadiisa iyo midnimadiisa iyo walaalnimadiisa dowr badan bay ka qaateen waliba Universal waa meel fogfog aan dadku gaadhin bay gaadhaa waa soo dhaweynaynaa Universal oo beryaha naga harneed ma aragtay aadaa mintaqaadna loogu darsaday fahmaysa waxa weeye aadan ugu faraxsannahay ma aragtay suudayntooda cawil iyo Universal mintaqaada shaqada ay bilaawday wax weynay mintaqaadna waddanku u haysaa ya waa qolada keliya mintaqaadna siyaasad gudaha iyo dibadduba si fiican mintaqaadna noogu soo tabisa ma aragtay alxamdulilah magacaygu waa Abuukar Axmed waxaan ku faraxsanahay maanta TV-ga Universal oo shaqadiisa hore oo dib ugu soo noqday bulshada ayuu wuxuu u hayay shaqo weyn oo muhiim ah amba dibadda ahaato ama gudaha ahaato aad iyo aad ay maadaama la xiranay sida loo soo dayay aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaa waan ugu faraxsanahay ayagoo dib loo bilaabo doona shaqadooda insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo Cismaan faarax insha Allah waxaan rajaynayaa in Telefishan University ee bulshada Soomaaliyeed mid wax badan buu hayay insha Allah maanta hadii dib loo furi aad baan u soo dhaweynaa waan ku faraxsanahay insha Allah Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waa Burhaan Diini Muqdisho jooga runtii dib u howlgalida xafiiska Telefishanka University ee Muqdisho iyo wariyaha xurriyada dadaalay aragti ahaan marka aan fiiriyo waxa is leeyahay waa wax wanaagsan waa wax la sugayay markii horeba waxa lagu haysta ma is dhigi karaa wada sharciya ma ahayn ma ahayn xafiiska iyo shaqaalaha kale xanabad la saaro
tifiga universal wuxuu ka mid yahay warbaahinta soomaalida ku ugu horeeyey ee hooyada ah ee lagu daydo tifiga caalamiga universal oo in muddo ah hawada ka maqnaa isla markaana wariyaasheeda ciidamada nabadsugidda ay xireen runtii waan la kululaanay waana ka xunaa haddii aan hadda saxaafadda in tv local ah la xiro laakiin markii lasii daawariyaasha oo ku faraxnay waxaa ku sii faraxnay xalay markii aan maqalnay in dib loo howlgeliyay xarunta tifiga ee magaalada muqdisho oo runtii howl badan haayay runtii dadka saameynta ee ku yeelatay wariyaasha laftooda way ku jiraan sababtoo ah xaafadeenan ka daawan jirnay marka saameynan ugu yeelatay dib howlgelida maanta uu howl bilaabay tifiga universal xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho ayaa dad badan oo aragtidooda ka dhiibtay ay ku tilmaameen inay tahay arrin wanaagsan oona aad ay ugu soo dhoweeyeen tifiga caalamiga universal xarunta uu ku leeyahay magaalada muqdisho ayaa ah xarumaha waxgalka u ah inta badan tifiga universal oona soo deeso barnaamijyo tayo leh iyo arrimaha siyaasadda oo xaqiiqda ka hadleyso iyo dadka dhibaataysan zikri maxamuud universal tv muqdisho wasaaradda waxbarashada ee puntland ayaa ku guulaysatay inay ansixiso muqararka manhajka waxbarashada ee dugsiyada dhexe ee deegaanada puntland muslim caydaruus xaaji xersi ayaa warkan garaway nooga soo diraay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda puntland oo gacan ka helaysa hay-adda horumarinta waxbarashada ee a e t ayaa ku guulaysatay in si rasmi ah loo meelmariyo muqararka manhajka dugsiyada dhexe ee puntland muqararkan oo laga soo shaqaynayay ilaa sanadkii 2011 ayaa waxaa meelmariyey khubro waxbarasho oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda puntland guddoomiyeyaasha waxbarashada heer gobol iyo mid degmo iyo aqoonyahano kale wakiilada ayaa muddo laba maalin leh dib u eegis ku sameynayay muqararka waxaana markii dambe lagu guulaystay in cod gacantaaga lagu meelmariyo muqararka isagoona ka dhigan in sanad dugsiyeedka dambe lagu dhaqmi doono manhajka cusub madaxa hay-adda a e t xafiiskeeda puntland maxamed cali waaberi ayaa sheegay inay guul weyn u arkaan meelmarinta muqararka manhajka isagoona uga mahadceliyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay waxaana marka sharaf noo agalabtay inaan hawshaas gabagabadeeda ku jiro mahadna waxaan u celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay maal ahaan uga qayb qaadatay maskax ahaan uga qayb qaadatay axmed maxamed warse masaahid kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda puntland ayaa sheegay in xafiiska imtixaanaadka ay ku dhibtoon jireen diyaarinta manaahijta kala duwan ee dugsiyada dhexe lagu dhiqi jiray xafiiska imtixaanaadka saddex imtixaan oo saddex qolo u kala duwan buu dejin jiray waxaa aada u dhib badnayd xataa ingiliishka iyo soomaaliga in la mideeyo marmarka qaarkood carabiga gooni baan u dejin jirnay soomaaligana gooni baan u dejin jirnay ingiliishkana soomaaligaanu ka turjumi jirno laga yaabo ardada badankoodu inay wax badan ku kala duwanayaan qaar manaahij kala dhigtoon kuba jirin sistamkana way jiraan ugu dambeyn waxaa shirkaasi soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda puntland doctor maxamed cali faarax isagoona ka marakacay in manhajkaasi uu yahay midka saxda ah isla markaasna ka dhaqangeli doona dhammaan iskuullada dhexe ee puntland muqararkii dugsiga dhexe qaybtiisa fasalka shanaad ilaa fasalka sideedaad laguna ansixiyey maanta oo halkan loogu gacan taagay in muqararkaas la ansixiyey waxaan aniguna ka markhaati kacayaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare in muqararka uu ansaxay muslim caydaruus xaaji xirsi telefishinka caalamiga universal garowe bannaanbax roob doon ah oo ay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada ee puntland iyo culimmoodiinka ku nool magaalada garowe ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi iyadoona dad badani ay isugu soo baxeen dibadbaxan roobdoonka cumar maxamed soomane ayaa warkani magaalada garowe nooga soo diray dibadbaxan allabariga roobdoonka ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda puntland waxa uu maanta ka qabsoomay barxad weyn oo ku taalla duleedka dhanka waqooyi magaalada garowe ee xarunta dowladda puntland dibadbaxa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda xildhibaanada baarlamanka culimmada diinta waxgarad salaadiin duqey dhaqan ardayda malcamadaha qur-aanka kariimka inta ehelka u ah diinta islaamka iyo dadyow kale oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada garowe
gudoomiyaha degmada garowe xasan maxamed ciise goodir iyo barasabka gobolka nugaal cumar cabdullaahi faroole ayaa dhankooda si isku mid ah madasha uga hadlay waxaana ay soo jeediyeen in dadka reer puntland ay iscafiyaan istikfaartuna ay badiyaan ilaahay sidaasaan weydiisanaynaa dadka inuu maaragtay kulaylka iyo abaarta iyo inuu maaragtay ka soo furto ilaahay waa deeqsi weeye rabbi waxaan weydiisanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ilaahay inuu roob khayr qaba oo dadka oo dhan kaafiya oo aan laysu guurin oo aan dhibaato lahayn inuu ina siiyo ilaahay waxaan idin ka baryaya saacaddu inay noqoto saacatu ijaaba ilaahay waxaan ka baryaya cirka ummaddan khayr qaba inuuna ka siiyo ilaahay waxaan ka baryaya midaynan cagaarkiisa wax ku oodin calaskiisana aynan wax ku maylin ilaahay waxaan ka baryaa mid soo degdega oo aynan ka degdegin agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda puntland maxamed cali faarax farmayeeri oo ka mid ahaa xubnihii dowladda ee bannaanbaxa ka qayb galay waxa uu ummadda puntland kula dardaarmay inay iscafi la yimaadaan alla u dhowaanshiyahana ay badiyaan waxaa ku xidhan in akhlaaqla nimaano inaynu ummadda kale nabadgelino in carabkeenna iyo adinkeenna in laga nabadgalo iyo gacanteenna in laga nabadgalo ugu muhiimsan marka taasaynu ilaahay ka baryaynaa inaynu ka waantowno wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka puntland cabdullaahi cali xirsi tima cadde oo ka mid ahaa xujeydii ka soo laabatay waddanka sacuudi arabiya ayaa ugu dambayn dibadbaxa soo xiray waxaana shacabka uu kula dardaarmay in quluubta ay isu furaan maaragtay ilaahay weydiisano inuu raxmad khayr qaba ina siiyo oo sariica midaan dad iyo duyo midna wax yeelin ayaynu ilaahay ka baryaynaa ilaahay dambidhaaf baynu ka baryaynaa ilaahay inuu colaadaha iyo abaarta inaga dulqaado ayaynu ka baryaynaa wixii khayr ah inuu ilaahayna siiyo ayaynu ka baryaynaa ha yeeshee dibadbaxan ayaa waxa uu qayb ka noqonaya dibadbaxyo maanta ka dhacay magaalooyin ka tirsan puntland iyadoo dadka isugu soo baxay ay alla ka baryayeen inuu raxmaddiisa ku qaboojiyo maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay kuleelo ka jireen deegaanada puntland cumar maxamed soomane universal t v garowe dibadbaxyo rabshado wata ayaa maanta ka dhacay magaalada boorame halkaasi oo lagu soo warramayo in dad badan ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada wararka ka imaanaya magaalada boorame ayaa sheegaya dibadbax daba jooga dilka wiil yar oo shalay ku geeriyooday rabshad ka dhacday ciyaar kubadda cagta oo ka socotay magaalada boorame in maanta uu ka dhacay magaaladaasi waxaana dad badan oo ka caraysnaa dhimashada wiilkaasi ay isugu soo baxeen magaalada boorame iyagoona weerar ku qaaday markii dambe guriga taliyaha qaybta booliiska ee magaalada boorame waxaa lagu soo warramayaa in dadkaasi ay dab qabadsiiyeen guriga taliyaha booliiska cabdi barqad iyadoona sidoo kale la sheegayo in dibadbaxa uu ka dhashay khasaare hantiyadeed dadka dibadbax dhiga ayaa la sheegay inay diideen in la aaso wiilkaasi saaka wiilkaasi oo ku geeriyooday rabshado ka dhashay ciyaartii kubadda cagta ee shalay gelinkii dambe ka dhacday magaalada boorame waxaana rabshadahaasi markii ay dhaceen rasaas ay fureen ciidamada ammaanka ay sababtay in wiil yar uu ku geeriyoodo waxaana wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in dibadbaxaasi uu joogsaday kadib markii ugu dambeyn dibadbaxayaashii ay dab qabadsiiyeen guriga taliyaha booliiska qaybta ee magaalada boorame wasaaradda caafimaadka ee waddanka jabuuti iyo hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan cudurka HIV AIDS ayaa ku yeeshay magaalada jabuuti kulan wacyigelina oo looga hadlayo sidii loo yarayn lahaa xanuunka cudurka HIV AIDS axmed cabdikarim ayaa warkani jabuuti nooga soo diray kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo yarayn lahaa caabuqa xanuunka HIV AIDS-ka ayaa ka dhacay hoteelka Kambeski ee caasimadda Jabuuti kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan la dagaalanka fayraska HIV-ga kulankan oo shirgudoominaysay marwada koowaad ee madaxweynaha Jabuuti Marwa Qadra Maxamuud Xayid ayaa waxaa soo qabanqaabiyay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan la dagaalanka fayraska HIV-ga ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii loo yarayn lahaa xanuunka HIV-ga iyo sidii looga badbaadin lahaa u gudbidda dhallaanka waxaana kulankaasi goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha Jabuuti qaar ka mid a golaha xukuumadda ururka hooyooyinka markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Marwa Khadiije Axmed Barkadle oo ka mid ahaa dadkii kulankaasi ka qayb qaadanayay shirka maanta waxa weeyaan wax badan buu noo faa'iidayay waayo waxaa jira aqoonta dad badan oo u lahayn uu u fududeeyey waxana waa caafimaad caafimaadkuna waxa looga hadlaya waa bini aadanka bini aadan baa nahay caafimaadna waan u baahannahay
إبليس باب بكون قف قصيو بكودا عافمات كان إيمك مالت اللي جاه اللي جينا وكو الدنيا دور ده سامي إن كستون ده أنا جو يرن هاي ده يرن أنا هاي إنه نقف أنا وهاين واي واللوجا فايدة يوم ما دي قانون لهاين سيبا دلير تكعيس إسبريس ولهاين سوق بغابي وسارة عافمات كا يمرودا مدحوينها مروة خضرة محمود حيد أو كهل ليسي مروة دينا مركز تبا إن جعل ودان إن ماذا جعل ورو مركا وين كان جعل وايو دباتة بدنك وحي سي ساميسا وعدر كنه رو دلاوة دو مركا أحمد عبد الكريم محمد يونيفرسال تي في جبوتي ورق لا ينوصو درين ورياش إننا وحاكم دا shirkan maanta ka furmay magaalada Djibouti ayaa looga hadlayaa amaanka gobolka Geeska Afrika waxaana ka qayb qaadanaya wadamada bariga Afrika furitaanka shirkan ayaa waxa ka qayb galaya khubaro dhinaca amaanka ah kuwaas oo ka socda wadamada gobolka General Sekreteriya Sheikh Ibrahim Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Djibouti oo furitaanka shirkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu soo dhaweeyay khubarada ka qayb qaadanaysa shirkani shirkan ayaa muddo uu socdo khubarada iyo madaxda ka qayb qaadanaysa waxay uga doodi doonaan sidii wadamadan bariga Afrika ay u yeelan lahaayeen ciidan isku dhafa kaasi oo ka hawlgala meelaha ay colaaduhu ka jiraan sida uu sheegay General Ahmed Sheikh Mohamed oo dawladda Soomaaliya shirkaasi ku matalayay waxa ku kulma dawladaha geeska Afrika waa 10 dawladood waxana lagu diyaariyaa ciidamo la rabo inay ka hawlgalaan geeska Afrika meeshi dhibaato ka dhacdo ciidamadan hadda operational ma aha ama ma hawlgali karaan laakiin waxa loo diyaarinayaa qaabkii ay maareeyti hawlgali lahaayeen mandate kana waxay ka qaadanayaan African Union iyo Security Council ka golaha America marka shirkan waa saddex stage weeye stage kan waa stage ugu horeeyay weeye waxaana looga hadlayaa expert ahaan waxa ku xigaya kan taliyaha ciidamada waxa ku xigaya midka wasiirada gaashaandhiga sanadkan waxa lagu qabanayaa shirkan Djibouti Colonel Ali Aden Xumad ayaa wariyasha u sheegay in shirkani muddo uu socdo lagu la fagurin doono arrimaha ciidanka gobolkan Geeska Afrika wallahi maalgalistii la imkay inta qorshaha lagu jiro maalgalistii inta ay dawladooda niso tiriyay ayaa hawsha ku jiray qorsheysanayna sida arrimahan loo gaado waxa se hubala waxay u baahan doonaan ila imka iyo kharash marka la yiraaho dhaqaale badan bay doonaysaa asxaab badan oo la joogta oo qurbuhay kamid yihiin dawlado waaweyn oo sida Mareykanka dawlado badan oo maxaa la yiraahaa Scandinavian iyo Denmark wadanno badan France iyo kuna asxaab nala ah oo noo gargaara markay bajadana ahad Ahmed Abdi Karim Mohamed Universal TV Djibouti munaasabad lagu weynaynayay maalinta 12ka Oktoobar oo ku beegan markii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed la suray geyiga Soomaaliya ayna ka soo wareegtay 61 sano ayaa maanta lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi Mawlid Warsame ayaa warkani Nairobi naga soo diray maanta kale 12ka Oktoobar 1954 waxay ahayd markii la soo bandhigay lana qaatay calanka quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed kaasoo midabkiisu yahay cirko kale dhexdana ugu leeyahay xidigta shanta gees safaaradda ee Soomaalidu ku leedahay Kenya waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalinta la qaatay calanka Soomaaliyeed iyadoo mas'uuliyiin ay ka mid yihiin safiirka Soomaaliya dalkani Kenya qonsulka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya iyo xubno ka socda xukuumadda Soomaaliya sida Professor Cabdullaahi Sheikh Cali Qaloocow wasiir dowlaha warfaafinta Soomaaliya Maxamuud Cabdi Xasan Kiikoos iyo xildhibaan Xasan Afir Faarax ayaa qayb ka ahaa munaasabadan lagu xusayay maalinta calanka Soomaaliyeed bismillaahir rahmaanir rahiim sida halka ku aragtaan maanta waxaa sugay safaaradda madax Soomaaliyeed xildhibaano wasiiro shaqaale safaaradda waxaan sugnay munaasabadda 12ka Oktoobar maalinta calanka Soomaaliya maalin aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ama aan runtii aad loo sharfo maanta sharaf weyn waxaan noo inaan la joogaa wasaaradda hore wasiiraha dawladda ka tirsan wasiirka arrimaha dibadda iyo xildhibaan shaqaalaha safaaradda marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo wasiir dowladda wasaaradda warfaafinta
isla munaasabad la xiriirta maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12ka Oktoobar ayaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkani Jowhar inaga soo diray. munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayay sanad guuradii 16-aad ee maalinta calanka qaranka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana ka soo qayb galay xuska maalinta calanka Soomaaliya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar siyaasiyiin ururada haweenka magaalada Jowhar ugu horeen waxa munaasabada ka hadlay haweenkii ka soo qayb galay munaasabada qiimihiisa marka waxaan isbaraynaa maanta calanka qiimo weyn uu leeyahay calanka hadii qof soo qof sida tala arko waa loo istaagi jiray berigaas haddana waxaan ku leeyahay abuuraan ka samaysan way arkaysiin waxa uga samaysan inaadan iloobin caruurteenna inaysan iloobin ilmaha iskoolka jooga inaysan iloobin inta dibadeed dhalata kulli soomaali mid waay marka waxaa laydin karabaa calanka inaad u heegantiin inaad dalkiina difaacdiin inaad dareenkiisa qabtiin dalkan waxaa iskale gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulle Buurfuule iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal Cusmaan ayaa dhankooda munaasabadda erayo guubaabin ah ka soo jeediyay shacabiyadda calanka ku abtirsanaysa ama sheeganaysa qiimaha intee kaga jira calanka qofka iyo dadnimadiisa iyo dowladdiisaas waxa weeye dadku inay wax badan ku baraarugsaneen miyaan u malaynaya calanka horta wuxuu matalayaa raayadan qofka wuxuu matalayaa haddii uu waddankiisa ka tago for example maraakiibta aad arkaysaan u badda gooshaya waxaa lagu kala gartaa soomaaliya ay leedahay calanka buluuga oo xadigta cad oo shanta gees la dhexda ku leh kaas ayaa qof kasta iyo waddan kastoo adduunka ku dhaqan oo muxuu u hayran gobolka Shabeellaha Dhexe xuska maalinta aanu taagan waa maalinta calanka Soomaaliyeed hambal iyo hambal iyo waxaan leeyahay sanadkan kiisa Ismaaciil Cabdulla Sabriye Universal TV Jowhar mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida ee waddanka Koonfur Afrika ayaa kuna la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galaya shirka baarlamaanada Afrika ee ka socda waddanka Koonfur Afrika wariyaheena Cabdirus ayaa warkan inooga soo diray waddankaasi safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa sharaf u sameysay xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka baarlamaanka Afrika ee ka socda magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyo xildhibaan ka socday dowladda dalka Djibouti ee inuu walaalahan nahay ashada kadib ayaa xogis weydaarsi waxay dhaxmaray safaaradda iyo xildhibaanada ka socday dowladda Soomaaliya iyo dowladda dalka Djibouti xildhibaan Cabdulaziz Cabdullaahi Cabdixukun oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo ka qayb galay shirka baarlamaanka Afrika ayaa uga mahadceliyay safaaradda Soomaaliya soo dhaweynta iyo casho sharafta ay u sameysay xildhibaanada Soomaaliya ayna tahay tilaabo hore loo qaaday maadaama safaaradda Soomaaliya ay waxyaabo badan ka bedeli doonto dhibaatadii haystay Soomaalida dalka Koonfur Afrika isla markaasna ay rajeynayso inay xiriir la sameyso guud ahaan Soomaalida dalka Koonfur Afrika iyo siyaasiyiinta ka qayb galaya shirka baarlamaanka Afrika iyo maxaa la yidhaahdaa madaxdeedu ama saraakiisheedu oo dhammaystiran oo safiir ilaa iyo shaqaalaha meesha ugu hooseysa iyagoo leh aan runtii intaynu soo dhaweyn casho noo sameyna la fadhiisano arrintaas waa arrin aada loogu farxo waana soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliyana iyo xukuumadda Cumar Cabdishiidba runtii wax fiican bay sameeyeen arrintaa iyadaa markay soo dhadejiyeen xildhibaanad safiya oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Djibouti ayaa sheegtay inay tahay wax lagu farxo in safaaradda Soomaaliya ay u taagan tahay ka warqabka Soomaalida iyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla waxaana madasha la isku xog wareysanayay joogay oo xaadir ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Koonfur Afrika
دنجير جمال محمد برو قنصل سفارة الصومالية محمد علي مير النبضون حكيها كوادي سفارة يحكيها اللبعض وحين إن بضن إشوي درسدين حكو سابسان سيدي حلو وهل لها لبعطة الصومالية يدالك كوفرا في كي يقود أهان وقدم بنتين دنجير جمال محمد برو سفير كالصومالية أفر يدالك كوفرا في كي يكسو دوي سفارة الصومالية إذا ما ندم التالي الدولة الصومالية يدلك جيبوتي. الصومالية جيبوتي سأسأل عليهم جيبوتي كسابين أو كنتيف جلعيش كيف عن أفريكا أنا وفح الله مقع السفارة ده عن لين حيثور دوالة وحن ما حيبت وولد الشيء قضية وذاقة وركو حاسم إلا أنا كسور دوالة عيدروس عبد حسن تيدي عالمية يونيفيرسا كونفور أفريكا ورحك لأي نوصو درين ورياشي أنا وحاكم إذا waxaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay wadadii shanaad ee laamiga ee laga hirgeliyo magaalada Laascano taasii oo ay dhismaheeda bixinayso shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo kaashanaysa hay'adda DDG waxaana si rasmi ah u dhagax dhigay mas'uuliyiinta shirkadda Telesom iyo sidoo kale duqad degmada Laascano ay weheliyeen mas'uuliyiin ka socday hay'adda DDG oo iyagu markaas iska kaashanaya kharashka wadadan ku baxaya مسؤولين مدرسة كهرباء كمدة هايين قدوميها شركة تلسوم قبل كسول عبد الساق أحمد ورسام الدبيعه يسوي كل مسؤولها للشركة ونسي يسوي وددن أي كور بحيي وددن يقاب كايوريس بدون طاق ساكا وعنا لك يسوي مني مايركي يو حلو بعنا دي هو قامنا يو بدي بيت على وداب يو دي تي يو شركة دي ودار دي سي دل شركة كونستراكشن waddo ayaan dhagax dhigi doonaa insha Allah taala saaka oo maayir ku dhagax dhigi doonaa anaguna goob joog aan ku ahaan doonaa waddadaas oo laba qaybo noqon doonta qayb ay Telesom bixin doonto iyo qayb ay bixin doonto DDG insha Allah taala hawshaan isugu noqono hawsha ma noqon doonto waddadii ugu horeysay ee Telesom dhagax dhigi dhigto kuwa kale insha Allah taala wa dhagax dhigi doonaa waa Cabdi Saaq Maxamed Xasan Falaalug waxaan wakiil ka ahay shirkadda Shire Construction Company oo dhisaysa wadadatan qaybtan ugu horeysa halka kan oo ay maal gelinayso shirkada Telesom cabirkeedu waxa weeye 300 iyo konton mitir weeye sidoo kale mayirka degmada Laascanood iyo xubin ka mid ah hay'adda DDG oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay horumarka ka socda magaalada Laascanood waxaan maanta dhagax dhigayna wadadii Telesom ay ku deeqday kulli markaan waxaan salaaw hal kilometer wixii ay shirkadda soo bayno qabaraysa insha Allah waxa ka waaymeen waxaan leenahay shirkada kale ku deedeen sida sharafta leh shirkada soo noo horsaday waa shirkadii ugu horeysay waxna qabtay maanta inoo dhistay waxaan halkan ka arkayaa dahabshiil iyo qolyo kale oo iyo waxa la tiray diyaar garoobay wax dhigaya oo maanta halkan hawshooda ka socota waddo hal kilometer ah oo ka soo bilaabmaysa Telesom agaarka Telesom ka soo Telesom horteed ka soo bilaabmaysa wadada kale meesha ay kaga soo dhacdo soona gaareysa ilaa iyo bishaas wadadaas waxaan aad u rajaynahay inay wax badan dadka ay tari doonto xagga isu socodka ganacsiga bilicda magaalada intaba ay maxaaraday ay wax badan ay ka gali doonto insha Allah hadii la ka dhigo dadku hadii ayna wax qabsanin qof in uu wax ku qabto horumar lagu ma gaado marka hadaan una gudiga horumarinta gobolka ama gudiga tala wadaag kula shaqeynaya magaca mashruucan iminka ay bilaabeen Telesom iyo DDG ba waxaanu diyaar u nahay in aanu ganacsatada iyo qurba joogta iyo cid walba oo horumar jecel aanu u soo bandhigno in ay wax inoo bilaameen wadadan ayaa noqonaysa tii shanaad ee laamiga ee magaalada Laascanood ay yeelato waxaana ay dadka ku dhaqan magaalada Laascanood si aad u soo dhaweeyeen horumarka ballaaran ee ka soconaya guud ahaan gobolka Sool Maxamed Ismaan Cabdinoor TV-ga caalamiga Universal markana wararka dibadda dawladda waddanka Uganda ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dhamaadka toddobaadkan ka soo saari doonto waddanka Koonfurta Suudaan oo ay muddo halkaas ku sugnayeen isla markaana ay gacan siinayeen dawladda Koonfurta Suudaan Maxamed Axmed Haaji Aqmadige ayaa warkan ino diyaariyay ciidamadan iyaga ah ee u dhashay dalkaasi Uganda ee ka baxaya waddanka South Sudan ayaa waxay ahaayeen kuwa hore ugu joogay dalkaasi taageeraday u fidinayeen madaxweyne Salva Kiir ciidankiisa
لكن تلابد بحيطان كان يوحي كدن بيسي هشيسكي لغاري بشي أغوس أو إيوذا غارين محافظ كي معارض كا ساوت سودان تلابد أن إيادا هي وحي نغندون تا ميد أمو غانيسا إن وحبدا أي قبسومي كران مرها دي لبلابي قضبادي لغو هشي يميد كمدا بل سيدنا عا معارض كا ننكهو غامية إي رياج مچار أيا كدايرين أيا أرنتان إساقو له أمام وغطو إن سيدي لربي أرموه أودا عيان أو دمانبا إذا مادا شيشي أي كبيحي دونان ودن كاسي ساوت سودان دلكا ساوت سودان أيا تان إيوشان إيا طبانكي بشي ديسمبر لبادي كوني يسدح إيا طبانكي وحو هامدي آفيين علادو سوكي أو دحي معارضك إيا محافظك أي كلاهو قاميان مدحوين سلفاكير إيو رياج مچار تاسينا اي كنتي داد ادو فرابادن اي كو هوبتاعن سلامر كاسينا داد إلا ايو لما مليان كبادن اي براكع سميان داد بادن لغو ديباتي يدلوك اي دقنايين هنقو طاقة بودفال ايو وليبا قريوهو دي او لغوبي هشيس كان اي قدن بي يي اي مغالة دا اديس ابابا اي لبادن نعكوه دا غارين ايا وحا اللفيل ايا انو نغضو مدمال مرا يدو دينا عا امريكان كا اي جمعية دا قرومها كدا حيسانا اي سي ادا اسو جيديين arrin ku saabsan inta laabooyin dhinaca cunaqabteynta la qaadi karo hadii aan heshiiskan ugu dambeeyo la meel marin oo aan dalka iyo dadka reer South Sudan aan la badbaadin wararka ayaa waxay sheegayaan in jananka lagu magacaabo Johnson Oloni oo aan ninka isagu hoggaamiyo mucaaradka ciidankiisa uu sheegay in ay u muuqato in madaxweyne Salva Kiir aanu fulinayn qodobada lagu heshiiyay maxay yeelay waxa uu ka dhawaajiyay janankaasi inay jiraan ilaa iyo 18 gobol oo cusub oo Salva Kiir uu abaabulay taasina uu sheegay inay caqabad ku noqon doonto dadka iyagu ka soo jeeda ee mucaaradka ee jananku ka tirsan yahay oo uu sheegay horaba in loo dhibaateeyay oo dhulka cariiri lagu geliyay haatan ay u muuqato in meesha laga saarayo oo dhulkooda markaasi uu boob noqon karo ciidamadan iyaga ah ee iminka baxaya ee wadanka Uganda ayaa waxay ahaayeen kuwa iyagu fadhiyay saddex aag oo kala duwan ee dalka South Sudan qayb kamid ah waxay fadhiisay magaalada madaxda Juba qaybina meel aan ka fogeyn magaalada Juba ee dhinaca koonfurta iyo qayb kale oo fadhiisay magaalada la yiraahdo Bor wadankaasi South Sudan waxa uu yahay wadanka dunida ugu daada yar oo isagu noqday kii ka go'ay Sudan inteeda kale 9kii July 2012kii haddii arrintani ay dhacdo dhinaca heshiiska inuu meel mari waayo waxay noqon doontaa markii 8aad ee lagu guul dareysto inta heshiis labada dhinac ay isla gaaraan in markaasi ay ku guul dareystaan waa reer South Sudan gudahaan daawadeel inta ayaan ku soo gabagabeeyna warkii caalamka aad ka daawanaysan TV ga Universal tan inta warka mid lamida kulmi doona waxaan idin tageyna sidaas iyo nabadgelyo